abeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka idaacadda kulmiye caawa kuwood ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare Roble iyo beesha caalamka oo maanta ka wada hadlay xalinta khilaafka ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dhallinyaro maanta lagu dilay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey ciidamo maanta la dhigay wadooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Maamulka shirkadda Haas Petroleum oo beeniyey in ay ku lug lahaayeen burburinta iskuulka Hoyga Xamar. Cuntiyare xoog leh oo ka jirta magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay soo geli waayeen gaadiidka maciishada geen jiray magaaladaasi. Iyo markab Israa'iil ay leedahay oo qarax uu ku haleelay biyaha dalka Cumaan. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo tag Play Store-ka. Waa habeen ahada taariikhda ay ku beegan tahay 28ka Febraayo 2023. Warkan waxaa soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim Cabdiqani ayaana la diyaaray. Mawlid Haaji Cabdi, aad u mahadsan tahay habeen wanaagsan saaxiibyaal warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha beesha caalamka ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen xalinta khilaafka ka jira arrimaha doorashada Soomaaliya, sida Axmed Maxamed Ibraahin uu warkan ku dhammaystirayo. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta habka fogan aragay shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay khilaafka doorashada iyo sidii loo sii wadi lahaa wadaxaajoodyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ee la xiriira hirgelinta heshiiska 17 Sebtembar ee 2020 iyo qodobadii guddiga farsamo ee baydhabo ay ka soo saareen. Shirkan ayaa sidoo kale loogu bogaadiyey isfahamkii ka soo baxay shirka ra-iisul wasaare Roble iyo mudugu masharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, kaasoo ay yeesheen 25 bishan aynu ku gudi jirno ee Febraayo. Dhowaan ayay ahayd markii kulankan oo kale uu dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha beesha caalamka, kaasoo wakiilada beesha caalamka ahi ay ra-iisul wasaaraha ugu soo jeediyeen inuu qaato doorkiisa ku aadan xalinta khilaafka doorashada ee taagana. Muran ayaa weli ka aloolsan hanaanka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, lamana ogaa waqtiga ay dhacayso maadaama aan weli laga heshiin. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa hore shuruud adag ugu xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu dhameyn lahaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya madmadowga doorashada ku jira. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maalinta Khamiista ahi magaalada Muqdisho kula shiray midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoona la saxiixday heshiis ay wada gaareen kaasi oo lagu baajiyey dabadbixii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in maalmaha soo aadan sida xogta KNN ay ku heshay uu cilaamin doono ra-iisul wasaare Roble shir ay iskugu imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira si loo xaliyo tabashada hanaanka doorashada laga qabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhallinyaro maanta lagu dilay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karama ayaa faahfaahinaya. Suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho wararkani ka helayna ayaa sheegaya in maanta barqanimadii lagu dilay laba wiil oo dhallinyaro ahaa, kuwaas oo si weyn looga yaqaanay gudaha suuqa. Labada marxuum xilliga la dilayay ayaa la sheegay inay wateen mootada loo yaqaano Fekonta, sidoo kalena waxaa la dhaawacay wiil kale oo goobta marayay. Dhallinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabadsugidda Soomaaliya qaybtooda ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano, waxaana goobta ka baxsaday sida ay goobjoogyaal keenayeen u sheegeen kooxdii hubeysneed ee dilka geysatay walow aysan jirin cid soo qabatay. Inkastoo baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanka Soomaaliya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay labada wiil barqanimadii maanta laguna dilay suuqa bakaaraha, iyaga oona tilmaamay inay dileen askar ka tirsaneed ciidamada dowladda. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah dhallinyarada la dilay uu muddo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxa uuna u soo shaqeeyey warbaahino dhowr ah. Marxuumka ayaana lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Cali Axmed Xasan. Dilka labada wiil ee dhallinyarada ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax, kuwaas oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeed geystay. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ciidamo maanta la dhigay wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa soo waramay.
كورنيل عبد واحد عبد الله ورسامي وآه أفايين كعيدن كبوليس كبوتلان والله اللي ورباهين تايا فافايين كبحيي عيدما ما انت بوتلان اي دكتي ودوين كواوين اي ديغانة ما ملقاسي وررك قارة يا شيغي ان عيدما ما انت ودوين كالردقي يمالمي لصود عفايبا اي كور تيغيين ديبت بحيو كدنا مدحوين ما ملقاسي سعيد عبد الله الدني بلسي عفايين عبد واحد اي اشاعة كقاضي ان عيدما داسي اي سمينيين باريتانو كدنا ركبر عد magaalooyinka Puntland dhac ka geysta adan Puntland toog looga ma baahna waxa weeye ciidamo tiro badan ayaa meel walba la daajay degmooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka iyo goobaha maarta magaalooyinka waaweyn iyo jidadka waxa weeye ciidanka booliska ayaa taagan waxyaalaha u taageen kooxaha ka ah ka shaqeynta nabadgelyada iyo cid kasto oo nabadgelyada dib u geysanaysa inay tilaabo ka qaadaan waxa ugu horeeya tuuga ha u dhicin reer gurigood ha u dhicin reer bakhaarkood yaani waxa hadin yaani adab daraha sameyn yaani iska daa toognimada yaani cibaadeeso ilaahay u toobadkeen shaqeyso hadda diidid hadda waxa way ciidamada booliska ku qabanayaan sharci ka horgeynayaan waa lagu xiraya sharci waxa way qaynuunka qodobada ka yaala qaynuunka lagu qaadaya ka bacdina waxa waqtigaagi baa lumaya maamulka Puntland ayaa hore kaga digay in dibad baxayo ka dhana maamulkaasi lagu qabto deegaanka kamid ah Puntland isla markaana waxa ay sheegeen maamulka in cidii ay falkaasi ku qabtaan ay ka qaadayaan talaabo sharci waafaqsan maamulka shirkadda Haas Petroleum ayaa beeniyay in ay ku lug lahaayeen burburinta iskuulka Hoyga Xamar sida warkani uu noogu dhameystirayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal kadib markii la burburiyay maalintii Jimcaha ina dhaaftay qayb ka mid ah iskuulka Hoyga Xamar ayaa falkaas waxa lagu yeedhay inay ka dambeeyeen ganacsato uu ku jiro milkiilaha Haas Petroleum Cabdiraxmaan Cali Axmed marwumaanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eeda dusha loo saaray maanta waxaan joognaa iskuulkii jimcihii dhibaatadu gaadhay oo halkan sida hadda burburka bananaad ka arayta burbur ka dhacay arintaas waxaa lagu eedeeyay ninkii taliyaha ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo shirkadda Haas Petroleum oo lagu gafay annagu dhulkaas maamulayaashi waa joogaan maalin maanaan dacwoon kuma haysano maanaan qabsan kamaanaan dacwoon wax kuma lihin horey ugu maanaan yeelan hadda wax kama rabno quudkayaga ilaahay ma gelin meel iskuulle iyo meel lamida toona waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan arrinta bari ka nahay nimanka soo qoray waxyaalahan beenta soo qoray ee ganacsatada hilibkooda dugtana waddan iska marinaynaa maxkamad baan la fuulaynaa waa been abuur dacaayada annaga la iskaaya saaray laga dhigay inna maaragtay aan hanti dadweynana boobnay madaxweynana nagu raacay taliyihii ciidanku nagu raacay taliyihii ciidankuna isaga halkan ka hadlay goobta wixii uu kaga hadlay waa weydeen annaguse shirkad baan nahay ganacsataa dalkan xamar waxaan soo galay iyadoo aan wax shidaal cid kaalin ku iibisaa jirin hantidayadii baan gelinay dalku waa dalkayagii martidniina ugama nihin nin aan marti uga nahay oo caawa aan ka sugayno kaalay nagu soo dhowee iyo reer hebel baa meelle ma aha waa qabanaynaa waa dhisaynaa waa sii wadaynaa meeshaan marayna meel ka fiican baan sii gaarsiinaynaa maamulaha iskoolka Hoyga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Axmed oo maanta noo yimid aniga maanta igu horeysay hal maalin la ilaahay oo aan xafiiskiisa tagay oo aan shidaal ka rabay maantaas ayaa xulliga su'aalo ku dhigay laakiin yaa hatta samana halin maanta igu horeysay aragtiisa sidiisa oo kale iskuulkaan la waligiis ma uusan iimaanin laakiin maanta oo ku faxsan hadduu yimido haas waa waxa la ii sheegay 3 milyan oo dollar inay jaarta ku bixiso ayaa la ii sheegay wadamada baa ka shaqeysay ee jaarta ciidda timidna ayaa maanta duumid iskuulkan burbursan isay ku leeyahay daliyada jaarta uu nagu dari doonaa daliyado waa soo dhaweeyna mudane Cabdiraxmaan waxaan cadeynayaa anigu waa maamulka Xamar waligaa sidoo noo iimaani inuu san nagala hadlin dhulka isku nagala hadlin inuu san arimo kale to shakhsi ah oo san noo aan uga hadlin maamulkayga dhana saasay bari ogeeyeen marka Cabdiraxmaan arinkan lagu eedeeyay anaga agteena intaan ognahay bari uu ka yahay Soomaalina kale asagana afkiisa uu ku cadeeyay kowdaahirka aanu daacan laakiin badanka Allah soo kulay codkaasi saaxiibyaal waxa uu dambeeyay warkii wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal markana galgaduud cunna yari baahsan ayaa laga soo warinayaa in ay ka jirto magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay soo gali waayeen gaadiidka maciishada gan jiray magaaladaasi
فرحان أحمد عبدي أيها وركن صدري baqaarada raashinka lagu iibiyo ee degmada Gurceel ayaa irdaha loo laabay maanta kadib markay qaaliyowday miciishada noocyadooda kala duwan sida burka, bariiska iyo sonkorta oo qiimahoodu awal ahaa wax ka yar $20 halka oo hadda ay ku dhow yihiin $50 waxaana arrinkaasi sabab u ah kawaari Gurceel raashin u soo siday oo ka timid Boosaaso ay ku xayiran yihiin duuladka Gaalkacyo dhinaca Galmudug kadib markay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay gaadiidkan ku kordhisay anshuurta laga qaado shacabka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa arrintani cabasho xoog leh ka muujiyay waxaana ay sheegeen in hadii wax laga qaban waayo ay ka dhalan karto sicir barar xoog leh waxaana jira dad danyar ah oo aan awoodin hadii miciishadu si qaaliyoodo inay helaan lacago ay wax ku gataan waxaana ay shacabku ka codsadeen in arrintani oo wax ka qabto maamulka Galmudug magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalmahan in imaanin gaadiidka sida raashinka noocyadiisa kala duwan taasi oo imaatay markii lacag lagu soo riday bixintooda ay diideen milkiilayaasha gaadiidka iyo darawaladu Farxaan Ahmed Cabdi Radio Kulmiye Dhuusamareeb wali waxaad degaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye warshada isboonyada Dubai kaalayo u doono jodriyadii u dambeeyo hurdada kugu baxayso markana markab laga leeyahay Israa'il oo waleelay qarax ka dhacay marin biyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Oman ayaa gaaray dekedda magaalada Dubai halkaas oo lagu wado in lagu qiimeeyo xaaladiisa markabka MV Helios Ray oo ah nooca xamuulka qaada ayaa habeenimadii Khamiista ee Jimcuhu soo galayay waxa uu ku haleelay qarax ka dhacay badda gudaheeda iyadoona sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhiga Mareykanka uu sheegay in uu dilaac soo gaaray qayb ka mid ah markabkaasi wasiirka gaashaandhiga Israa'il ayaa sabtidii waxa uu sheegay in qiimeyn hordhac ah lagu ogaaday in Iran ay mas'uul ka tahay qaraxa ma jiro sidoo kale wax war ah oo saraakiisha Iran ka soo baxay markabka ayaa hadda waxa uu ku xirtay dekedda Rashid ee magaalada Dubai halkaasi oo uu ka shiraacday xeebta ama markii hore isagoo ka soo shiraacday xeebta caasimada Muscat ee dalka Oman sidoo kale goobta uu qarax uu ka dhacay ayaa la sheegayaa in saraakiil kale loo diri doono si ay xaaladda u qiimeeyaan sida uu wariyay janaalka 13 ama 13 news wafdi ka socda Israa'il ayaa ku sii jeeda Dubai si ay baaritaanka qayb uga noqdaan gudahaana warkii habeen ee ka yimid caawa saaxiib yar waa naga intaas amana Allah